xiriyaha qaxootiga dhadhaab faaf iyo koonfurta wajeer iyo saameyn ballaaran ku yeelatay roobabkii guuga oo ka dhigan toddobaadyadii dambeeyaan iyo xiriyaha qaxootiga dhadhaab saameynta njeysiti meelaha sida wiin an ka saabsan yahay ayaa may ka mid ahayna deegaanka daafuur oo ka mid ahay deegaanada dhadhaab meesha la gooyey isku socodkii deegaanka daafuur iyo xerada qaxootiga dhagaxley qaar ka mid ah bulshada xerada qaxootiga dhagaxley iyo deegaanka daafuur ayaa may sameeyeena doon oo liinka adeegadow lamada dhinac ee iska gudbiyaayaan iyadoo intooda badan dadka fikirka doontaasna hadhowaayeen anigoo la yidhahdo caloodo waxaan ku dhacay biyahan arigana gudbinaya aniga iyo ariga waa saracnayba waxaa laga soo qabtay meel aan la gaari karin baan geed ku dhigay geedkiina waan ku tagay alaabtayda xitaa waan tagtay intan ilaag biyii bay iga raaceen telefoonadana kulli way wada tageen waxaan haysana ma jiro waxaan qaban karnana ma jiraba dabeertaanadiina iska yaraatayba iyo caruurta waxaa lagu gudbiyaa dooman oo hadda la hagaajiyey ee hagaajiyeen dhallinyaro yaro iskaashatay oo u daneeyey dumarka kaasoo laga soo biyeeyey fuustooyin iyo caagag oo dumarka loogu daraynaayo laakiin doomankii qumanaay aan arki jirnay ma aha sidaa darteed ayay maaragtay ku gudbayaan calaa ruuxna waxay ka qaadanahayan 500 shilin meeshan waxaa ka dhacay biyo fara badan baa ka dhaceen roobal naxariis aad u badan baa dhacday waxaa jiray waqtiya hadda muddo hadda aan soo dhaafno aada u dheereen in lagu dhammaaday meeshan ilaa 5 qofna ay ku dhimatay dad badan oo ku daatay oo ilaahay ka soo badbaadiyey oo in aadan uu kuna ka soo baxeen way jirtay dadkii naagihi way foosheen meel la mariyo ma lahan waxaa jirtaa qofkii inuu daro u noqday oo isbitaalada in loo gudbiyo la damaayo wax gudbiyana la waayo waa reer daarfuur aanahay marka doonta waxaa nagu kalifay dadkii oo go-doon gale oo xanuunka dad qaar xanuunsaday naagaha ay foosheen oo wax lagu soo gudbiyo la waayo oo meeshana khatar weyn ay ku jirto lagu dhimanay ayaan u kalifay doontan inaan hagaajinno oo macnaha dadka aan ku badbaadinno si kastaba ahaatee roobabka guuga ayaa saameyn ballaaran ka yeeladeen bulshada qaybahooda kala duwan dhadhaab faafi iyo weliba koonfurta wajeer iyo may aragaase meelo inta badanba isticmaalka dadka ka badanya oo noqotay goobaha oo roobka inta badan saameeyey mukhtaar xasan mukhtaar kambicoos sb tv deegaanka dhadhaab